waxaan leenahay arinka iyada waxa la isla gartay in labadaan in la israaciyo waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo haduu ka dilay yahay ka dilkii la dilay yahay taas waa inta weeye qodobka kale waxaan sheegaynaa maxkamadda maxkamadda ka sareeyo ciidamadu laba maxkamadood uma leeyeen saddex maale shacabiga saddex leh tii labaadna waa la amray waxa weeye maanta waa tababar sheesaynaa in bari soo gasho bari soo galayso ayaa iyadana la noo sheegaya waxa leena waxaas wax xun buu ahaa wax aad u fool xun buu ahaa in saraakiisha la laayo wax fool xun weeye in dadka gardari lagu dilaan wax fool xun weeye taa haddaan ka nimaadno waxaan leenahay waxaanu leenahay waa run dhib baa dhacday cid bay ku dhacday inay gilgishaan waa xaq weeye inay gadoodaan waa xaq weeye kuma ceebayno kubana cadhaynayno waxa weeye waxay xaq u leeyihiin ayay dadkaas u gadoodeen laakiin waxa le waxbaa dheer waxbaa dheer baryahanba waxbaa dheeraa dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada dadkaasi qurbahay u badan yihiin shaqo aan fidmo ahayn way garan waayeen shaqo aan fidmo ahayn way garan waayeen hebel iyo hebel baan u naqaanaa heblaayo heblaayaan u naqaanaa waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidmo la daba wareegaan waxaan leeyahay war inagama soconayso ceed waxay naga soconaysa moobalka ay ku jiraan halkan ay ku duuban yihiin hebel iyo hebel baan wada garanaya inagama soconayso ha iskadeedina waqti badan ha ku luminina dhulkani waa nabad waa dal waa dowlad heble wax ka dhacayna heble ka soo yaaca war waxaas wax soconaya maaha waqti badan ha ku luminina waqtina ha iskaga luminina waxaydaan qaban karin ha isku luminina dadka masaakiinta ee shakhsiyaadka ee mar walba lasoo kicinaya kol wax yimaadaan lasoo kicina waxaan leeyahay warka waan tooba ragga iyo caruurta yaryar la soo kicinayo ardayda foonfoorada iyo meelaha la soo kicinayo ee qof qofka loo soo kicinayo ee marka qaarkood la qaadi dalka inta dalka dibaddiisa laga saaro meelo kale wax laga soo duuduubayo ama la keenayana waxaan leenahay arrinta iyadaa ka waantooba ha ku daalina ciddii ka waantoobi weyda haddaan odayaasha iyo culimmada iyo dadweynaha nahayna waxa weeye waxaannu go'aansannay inaanu gacan adag ku qabanno gacan adag baa lagu qabanaya isla maal warwareegayo rabshadan kama soconayso waxa weeye sool dhibta ka socotana waxaan leenahay allah ka qaboojiyo allah ka qaboojiyo kii dhib halkan la doonayo taasaanu nahay allah ka qaboojiyo aad iyo aad iyo aad baan in waxa weeye ayaan waxa weeye ayaan uga tiraayinsannahay waxaanu ku qabannay waa saldhiggii dhexe weye wahudheelaanu la tegi lahayn hadday wanaagtay waa dhibta iyo dhibaatada taalle daraaddeed ayaan ugu qabannay shirkaygu mar walba wuxuu ka socdaa halkaas saldhigan wuxuu ka socdaa barasaabkii baa yimiday maayirkii baa yimiday waa la isku wada yimiday waxa weeye go'aankii halkaas ayuu gobo ku noqday waxaan rajaynayaa oon ku boorinayaa maxkamadaha gacanta arrintaa ku haya iyo baadhayaashana inaysa ugu dhaqsaha badan leh ay u dadajiyaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa.